لبي الصبح صبح يصب الصنوك دوات شراء الله سبحانه وتعالى فنقول لي هنا مساك الجوب هنا هل كنت شو قاعدين نبتديو هنا دماتو أو قاعد سول حايد أي كده دماتو أو بير كده الله يبغى عد سو مريو ما في سبوني لي هنا مسكت هنا هل كنت قاعد بينه راغبي كده عادي بقولي لي هو يجي جوزات من هذا إرجعوا أو إذا توني رياض أو بدن أو إسباكين كان في هنا هل كنت حاطين شنو ومدري أي حاجة سرتي عن تسوى دقائق بورصة أي حاجة وتبيع نبض خيراتو هم هالعلمية ما يتبينك هم أدرون هالعلمية بدوني هدول كتنعك ودول كابل لارن إذا حد جل مرضى مش وحلاقة صور شيء يكسبونا هذين معلوم دقائق وعرية هم هالعلمية دبانا بدولة وكل ذي دول كتنعك هذين دبانا من السعودية تيجون ويني مش غدا كيف تود إيو كرشدو إيو كل مسكوت الله كده بعثان أنا أقول لك أن المسلمين يقولون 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 يكون ما تعرف فديا يفوي جلبيز أما ملك سوي شيء ما دين سوي يعني إن أريتاي سوي ما دو جماعي سوي يعني بدو سجال مع المولى أين هو شاك شغين إني الله سبحانه وتعالى في نجوب لي إن مساك الجوب تني هل كنت شو قاعد من نبتديو أين من نبتدي سال كاك كعبد الحكومة دا من حبيب المسدي عبد الحكيم جوان يجير لي يجير جامع بو فريكا شمري وكسومي لنجود حان intee kunno la ay nigu jiray kunna loodan walaalnimo iyo wada jir ay kunno laadaan wax kasto qaranka khayraadka diinada dibiciga dadka leeyahay ka soo baxana in lagu wada leeyahay walaalnimo iyo wada jir lagu wadaagayo wanaag taasoo muujinaysay inuu yahay dad ehela oo walaal ah oo kaliyeen dadka Soomaaliland joogay dadka reer Sanaab jooga ma haddii loo kala abtirinayo mana haddii ay cidii tuulaan noqonayso oo ay cidii suudi duucayso nabadooda inuu soo wada ka shaqeeyo kala duwan ayaa qabta soo waymanaya laakiin waxay diyaar dhammaatay oo wanaagsan inay meel uga soo jeedaan furahan iyo dulkan iyagoo qorfaabay inuu mareeyney aryar baa lagu haystay cid waliba iyagoo isla gaari ku dhaafay cid ku qaada dhibba waxa dhibku ahaa dadka ku taadigeen inay lugeeyaan oo ay magaalooyinka ku dhowdhow wax ka doontaan maanta Ilaahay baa halkii dahab ugu keenay waxa la iniga doonayaa alxamdulillaah inaan aanu ku mahadnaqno waxa la iniga doonayaa inaanu wadaagno wada yeelano waxa la iniga doonayaa in qarankani wuxuu u kulahaa jamhuuriyadda Soomaaliland dad kale inay ka helaan wax la aqbalayo ma aha intii wada deganayd baa nin cadi ilaahay keenay iyagii isku qabsay oo ku kala bixi waayay intaa in kuwan baa laniga doonayaa waxa soo baxay oo doonayay ku dhisanaa la rabaa horumarka inuu ka qayb qaadanaa la rabaa inagoo 2023 sano ku dhowaad jira inaan maanta dib ugu noqono reerihii iyo odayadii iyo geedkii halkan aan lahaa wax soconaya ma aha waxaanu ku arkeynaynaa waan halkaa ugu gudbi kanay waan ugu kula joognaa in aydin nabadgelyadiinu waa nolosheenni nolosha bini'aadamkuna waxay ku xidhan tahay waa nabadda marka la helo intii halkan toogtay intiina inaga maqaniba waxaanu taariikhdana ku haynaa inaguna usoo taagnay inuu dulkani jiray oo weligii joogay wuuna jiri doonaa ilaa iyo maalinta suurta laga afuufaayo waayeelkii odayaashii naga horreeyna way dhigteen oo way kaqeen inagoo kaba tegayno muddo kooban joogaynaa kuwa imanayana yaanay dhibaato ay dhaxlaan uga sii tegin kuwa joogana dhib ay maanta isku qabsadaan inaan u dhigin aynu u gudsanno oo u ilaahay kaga baqno oo aynu u wada jahaysanno inaynu meeshaana nabadeeda ilaalino nolosheeda adkaysanno nimcada ilaahayna siiyeen aynu wada qaadanno aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa nabadgelyadaasaan u soconnay inaad swaajiibteen inaad sorti timaadeen inaad wada joogtaan inaad ehel tihiin inaydan laysu tiin doonana askaranaysaan inta waana aqoonsanay dana Soomaalidu waxay taamin habar bishaal masiigi waaye halkay ka seegana inay isugu soo noqono aynu wada fariisanno baynu nimid nabadgelyada Ilaahay inuu xoojiyo halka aynu maanta dignay Ilaahay inuu ugu hayo
halka ilaahay aan baqaadkeeda oo guulo wanaag ahayn ugu simo nabadii aan nabad ka dambeynay sidaa ku islaaxday sidaa ku adkaatay ilaahay nooga dhigo waxay soomaalidu jiraa nin baa leeyahay waxaanu kasuuday waxa waxyaabo badan baa gobolka ku hareereysay ciilis weyn oo meel fiican maraysay u ducaynayno ayuu leeyahay ilaahay iyagana sida ay maanta u kala fadhiyaan u fiican tahay haatana inay dhammaato oo sulxayd ay ku dhammaato oo beerkooda ilaahay bugcad suu mariyo idinkaa laydinka doonaya intiinan intiinaga maqanina inay taana u guursato diyaar u ahaato raqbo waa ku rageedii nabadgelyada aynu isugu nimi ciddii jeclayd inay dhammaato ee aanu soo hadlaysay ama wanaageeda kusoo bixinaysayna waynu u ducaynaynaa waxaynu u rajaynayaa maalintan maalinta ku xigta innagoo isa siinayna kii daha helay uu kii kala siinayo inaynu isugu nimaadno ku kulanno wax aan nabadgelyo wanaag ahay ninkii ka daya ee ka doon doonana waxaanu leenahay dadkaagii baa dhibaato u dhigtay kada ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu iskeen garansiiyo arrintaa inayga dhammaato waxaan ku soo macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobta aada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban